dab xoogan ayaa habeenkii xalay to qabsaday boodnuca qaadada amurka iyo saliidaha kulul ee lagu shubo laamiyada taasi oo ka shaqeynaysay wado gudaha magaalada Ciirigaab laga sameynayo waxana markii lagu warhelay qarax xoogan oo ka yeeray booddaas iyo dab xoogan oo ka hulcay waxana si degdeg ah goobtaasi u soo gaaray hal gaari oo dabdamisa balse cilad shaqaalaha oo cusub awgeed xagga biyaha oo dabdamiskaasi hore u tiiru way ka timid waxa in muddo booddaasi oo hulcaysa gacanta ula tagay oo ciid iyo biyo ku damineeyay bulshadii halkaas isugu soo baxday waxay iguna si degdeg ah goobtaasi soo gaaray ciidanka booliska oo dhinacooda daminta dabkan iyo sugidda amankaba ka qayb qaadanayay dabdamiskii gobolka oo jooga oo saacadda meesha dabku ka baxay oo jooga oo aan shaqeynayn waa ka xunahay nasiib darrada jirta teeda kale dawladdi hoose shaqadii dawladda hoose oo meesha ka baxday dabdamiskii oo jooga iyo hantidii hoose waa ka xunahay arrinka meesha ka dhacday horta arrinkan isaba waa ma garatay booyadu wadada shibaysay oriyo bulshadii ku shibaysay ka baad waxa sameysay waa ku qarxay naftadii isku qarxday iyo daamurkii gaari aan wataan wadada tagay dib loo cararay dabdamiska shaqayn waayay biyalaan baad ayaa waa arin ee waad aragtaa shil baa dhacay booyad ayaa runtii dab qabsaday booyadaas oo ah booyadii ka shaqeynaysay wadada daamurka la dhigayay aad baan ugu xunnay wadarta shacabkii ayaa badbaadinta sameynaya halkii loo baahnaa dawladda hoose gurmadkeedii iyo dabdamiskii oo shaqayn lahaa waxa weeyaan dad shacab ayaa badbaadinaya booyadii sidaad aragtaan booyadii waa gubatay shacabka ayaa ma garanaysaa ciid ku shubaya oo daminaya way ololeysaa hadda waxba lagama waa ka qaban kari waayey dabdamiskii shacabkii baa shaqaynaya shacabkii waa adiga arka intaasi kadib waxaa booyadaasi inuu damiyo bilaabay gaadhigii dabdamiska ee goobtaasi ku sugnaa waxaana waqti yar kadib gamaaray dabkii ay dadweynuhu gacantooda ku daminayeen booyadii daamurkaa gubatay markaa qaraxun baa la maqlay magaaladii oo iyada booyadu shubaysa oliyo garaasadii dabadeedna booyadu waa qaraxday darawalkii intuu ka soo duway meeshii soo eryay buu halkaa iyadoo xagga dambe ka ololeysa dhigays dabadeedna waa la damiyey dabdamiskii baa yimi iyo booyo badan oo gurmada iyo dadkii oo gurmada marka bakhdintaa waa lagu guulaystay agaasimaha cisbitaalka guud ee Ciirigaab Axmed Yuusuf Maxamed saraakiisha ciidamada qaarkood mayorka Ciirigaab Ismaaciil Xaaji Nuur iyo maareeyaha mashruuca wadada Ciirigaab Mustafa Faarax Cali oo goobtaasi ku sugnaa isla markaana warbaahinta la hadlay ayaa iyagoo sheegay ka sokow booyadaasi inuu jiray wax khasaare nafeed iyo maal midna oo dabkan lagu waayay waxa iyagana hadalladoodii ka mid ahaa booyadii gubayay shiraayeen laamiga unbaa si degdeg ah dab uga qarxay ka badin xaaladii oo aad iyo aad bay halis u gashay inta hadda ilaa hadda aan ognahay ama aan wala hadda maqlayno wax dhaawaca oo mataqan hadda degdeg ama wax dhintay weli warkeeda ma hayno xaaladda emergency-ga baa lagu jiraa dabdab siyadii waa joogan dhammaan waa loo soo gurmaday halkan waxaa gootay booyada maxaa jidadaamirka xaafada dhexdooda ku qaraxday intaan qaraxin waxaa soo cararay ciidankii bileyska oo isku dhammaystiran iyo maxaa ciidankii militarigaba iyo dadamiskii ma sha allah wal baqtina dadkii oo badbaadiyay allah mahadle wax qasaaro oo cid soo gaadhay ma jirto waxaanu shubaynay wado 4 km iyo 200 salaaba booyadii damis baa ku yimi magaalada dhexdeeda booyadii daamirka shacabkii waa u gurmaday iminka waa la baqtiyay cid kuma dhiman dhaawacna ma jiro waxaanu leenahay madaxda hay-adda wadooyinka wasaaradda dowladda damaash baa dhacay amar ilaahay buu ku yimi damaashkana annagunbaa sabab u noqonay maadaama annaga naga soo gurmaday wixii booyadu qabtana waanu eegi joonaa insha allahu waanu waxbanaa ka qabanaynaa booyadan caawima ayaanu maanta ku soo siinay degmadan Ciirigaabo waxaan ilaahay mahadii aanu ilaahay ugu mahadnaqaynaa in maanta waxa weeyaan shirkaas uu qabsaday samada aanu ka qornaa ciidima saarnayn aan ahayn tiinkayaga waanu arkaynay waanu la joognay wixii baaritaan ah waxa weeyaan dib baan u baari doonaa sababaha qarxiyay waa Cabdullaahi Xuseen Darwish Somali Cable TV Ciirigaabo.